حفلة سوين لو سوغا سيميو يسوغا بانقابيا نحس بيغا كلمية لانتيسة دالكا هولن ايا حالي طولة لغو قبتي مغالة دا اوتريختي دالكا سي هولن حفلة داني ايا وچيدة دادو وحا هيد شاعين تا شروينها حس بيغا كلمية لانتيسة دالكا هولن يهوغان عصبو اي دورتين مناسبة داني ايا وحا كسو قيب غلي تاغير اياشا حس بيغا كلمية دالكا سي هولن ايا مضاح دا حس بيغا كلمية لاميهيسة دالالكا بلچمكا ايا جرماني وغرين وحا هالكاسي كهاد لا يحبنيه لا دورتو اي كميدا هاي انا قدوميها حس بيغا كلمية لانتيسة دالكا هولن مروو هودا محمد عوالي يو قدومية كحيغين كا حس بيغا كلمية لانتيسة دالكا هولن شمبر موسى محمد يحوغيها قود اي حس بيغا كلمية لانتا دالكا سي هولن محمد هايبي يحبنا كالي او كميدا حبنيه لا دورتاي وحانا هذا اللوضو دي كميدا ها xubnaha soo doortay waa qaar aad u firfircoon in dadan baan ka soo shaqeynayno hawsha ku soo jiray haday tahay dalada Yurub iyo haday tahay dalada xisbiga kulmiye ee wadanka Netherlands aad iyo aad baan soo dhaweynayaa intay la shaqeynayso gudideeda ka tirsan gudoomiyadana ee hooda maxamed awale runtii waan u hambalyeeraya waa gabadh karti leh waa gabadh xilka ka soo bixi karta waa gabadh dalkii laga soo magacaabay maantana dalka Holland ayaan ku asxiinay dhamaantii baa wayii ka arkayay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ina dhamaanti mala shaqeyno ay noqoto garbeeheen ku duuleysay in garbeeheedu noqono ayaa wanaagsan waa markii ugu horeysay dalkan Holland qof dumar ka noqoto gudoomiye wali baa xisbiga kulmiye waa taariikh fiican waxaan u hambalyeynayaa gudoomiye hoodo oo loo doortay inay ahaato gudoomiyaha inuu hoggaaminayo xisbiga kulmiye waxaan balan qaadayaa inuu ku garab taaganahay hiil iyo hooba ku hurayno kula shaqeynayno gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee dalka Netherlands loo magacaabay hoodo maxamed online welcome ku soo dhawow waxa kale ayaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay oo halkaasi khudbada ka jeediyay gudoomiyaha abaabulka iyo kampaynka xisbiga kulmiye ee Germany maxamed gabiil ay gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye ee dalka Germany axmed kulmiye xogayaha isku xirka Germany iyo Yurubta kale sekretari cali xaashi iyo xogayaha xisbiga kulmiye ee dalka Germany Farxaan Abdullahi leeyahay gudoomiye hambalyo xilka lagu dhiibanay ilaahay ha ku astro oo xisbiga kulmiye waa markii labaad ee hadda u tartamayo waa markii saddexaad hadda u tartamayo in madaxweynaha ku soo noqdo waana hawl weyn oo ino taala hadda inaa jaaliyadaha Jarmalka iyo Holland iyo Belgiumka inaan isku duubnaano in wada shaqeyno kulli isku duubnimo laga rabaa inaan xisbiga wada dhaqaajino oo hawsha wada galno waayo waxa wax lagu gaari karaa waa isku duubni xisbiga saas buu ku socon karaa waxa weeye maanta Musabiix Cabdi dad badan baa eedeynaya oo cadow badan buu leeyahay cadowgaasi waxay arkayaan inuu cadow ku yahay iyaga cadowgeena waa iyaga xogayaan waa cadowgeena marka waxa weeye cadowga meel uga soo wada jeesano dadka Jarmalka waxaanu aaminsanahay haweenku inay naga firfircoon yihiin waxaanu aaminsanahay haweenku inay magaranaysay naga aaminsan yihiin waxaanu aaminsanahay haweenku inay shaqo badan ay naga shaqo badan yihiin markaan ragna marka waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow mar labaad mar saddexaadba adiga gudoomiye ku xigeenkaaga aba saaxiibka Shimbir laba kelmadood ma oranaya askimbar horta nin galbeed ka soo jeedaanahay xisbiga kulmiye waxaan ilaahay galbeed yaan loo baqin hoggaamiye saajin baa hoggaaminaya walaal waxa ka aragteen baa jira kalsooni ballaaran oo boqolkiiba boqol ah baanu qabnaa dhan walba haday noqoto hoggaanka haday noqoto iyo ma garanaysaayay xisbiga guud baa haday noqoto insha Allah ta'ala horta xisbiga kulmiye xisbi loo baqaya ma kulmiye waa kulmiye ya nimanka kale waa muwaadiniin Soomaaliyana kulli waxba odhan mayno laakiin waxa leeyno nin marka soo hadlasan wax hagaagsan oo laydin ka qoro uun sheega shalay markay hoggaanka xisbiga wadanayo boor ma joogeen waxa sheegeen in lacag oo madaxweynaha iyo sharafta lahaa qarankan u soo halgamay oo soo qaaday dahar riyaal ka ahin ya tiina waxaan lahay waa laga dimiimdo maanta dahar riyaal ka ahin baadlay ilaahay cimriga u dheereeyo barnaamijkiina waa cadeey geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye laantiisa dalka Belgiumka Master Yaska محمود السيد iyo ياسين عبد الله oo kamid ah qoonyahanada reer Soomaaliland iyo odayaal iyo uqaal kale waxana hadaladoodii kamid aha waxa kaloon halkan aan iyadana wama hadnaqaya tiimka ka socda wadanka Jarmalka oo hoggaaminaya gudoomiye Cali Gabiley
aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isku mid baan nahay, laba wadan baan ka kala imanay, anaguna waxaan ka imanay Belgium. Anigu waxaan hoggaaminayaa tiimkaygu aad bay u fara badan yihiin. Waa madal aad u qurux badan oo xusbiga kulmiye ah. Xusbiga kulmiye deyn badan baynu dhiiga soo shubnaynu soo wadnay. Hadda waa kama dambaystii iyo maalintii ugu dambeysay aynu leenahay dee xusbiga aynu dhiig cusub ku shubno. Waxa hadhayna waa bil weeyaan. Marka dhammaantiin waan wada salaamayaa gudoomiyaha roodana waan soo dhaweynayaa. Maasha Allah waxaanu ku leenahay welcome. Marka waxaanu leenahay inu garba isqabsano si aynu xusbigeena usoo saarno urur iyo madaxweyneba. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum. Gudoomiyaha cusub Hooda Maxamed Cawaale oo noqonaysa gudoomiyaha kulmiye ee waddanka Holland. Waanu kusoo dhaweynaa Hoodo, kusoo dhawow hoggaan cusub oo wanaagsan Ilaahay kaa dhigo. Madaxdeenna joogta waddankeena madaxweyne u horeeyo iyo gudoomiyaasha kulmiye iyo madaxda kulmiye joogta Hargeysa, kuwaana aad baan u salaamaynaa. Waxaan kaloonu sheegayaa kulmiye inuu yahay xusbigii horumarka. Qof kastoona waxaan kula talinayaa inuu u footeeyaan xusbiga kulmiye. Baruud Cabdillaahi, TV-ga Qaranka, Utrecht, Holland.